السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نصابتي تنجالا وادي سلامي وصاحبكين مهد بشار إبراهيم وكما قال رامع تيم ويني هل قد يقل سعطان وقارا ميديا فالله دادنا وصبت أمرك وقول إيسا تنسو بغطو سبسكرايب نصار سياد نولو سعطان قبل كفرو هدي مغال كان أتكيشي لكي نصار سياد صاحبا نقاران شيرو له لما نتيم وماسين دينا صاحبتي تنجالا ما تلقى مهار وين مكسوب بأيو شهديني ما لله آيتا مارول باكا مكسوب بأيني جرني ما لنتون آيتا ما لن تلعادة تعدد دوكو بغن تأفرد بشا tawnaad labadakun labaatan iyo labada halkaan waxaan rabaa shahdeeni aan mar walba ka soo baahan jirnay inaan soo baahiyo maanta halkaan waxaan ku soo baahinayaa 8 kooxood ilaa iyo 10 noolis dhammaantiin waa maasantiin waxaan ka codsanayaa barta telegramka hadii aad nagala socodin inaad nagala socotid shacaha halkaan aan la soo gaar wayno ayaan waxaan ku soo baahinaa barta aan ku leenahay telegramka in aad nagala socotid waa kaaga mahadcelinaynaa hadii aad nala soconina in aad nagu soo biirtid ayadana waan ka codsanaynaa waxaan soo dhigi doonaa commentiga qaybta koowaad telegramkeena iyo whatsapp numberkeena cid alla cidii sarif rabtana waa u diyaarnahay wax walba diyaar ayaanahay waa maasantiin lacag la bixida iyo lacag la soo saa ee soo dhigidaba waxa waaye waa bilaash wax lacag lagaa lagu dul saari doono ma jirto hadii lacag la bixis kunta doora daakiin sikunta kaa doora lagu bixin doonaa hadii aad keensatid lacag oo cadaan ah oo $100 in lagu dhigaartid $100 lagu dhigana waxa waaye khidmaddu waa bilaash waa eber marka inaad nagala socotaan waa rajaynayna hadduu aaleedmo intaas kadib waxaan rabaa intaan horta u gudagelin shaxda aniga inta lacag aan saartay inaan halkan idinkula wadaago waxaan saartay $12.95 oo dollar ah noodiskan wuxuu yahay 10 noodis waxaan sugayaa $129 haddii shaxda aan u gudagalno waxa waaye Atletico Madrid inay halkan biibadiso kambiga hore ha noqdo mise kambiga dambe ha noqdo Tottenham Hotspur oo badan iyo Brescia ka qaatay inay badiso mise Brescia ay gasho haddii laga badiyo waayeelkeeda Barcelona oo ayadan sidoo kale halkan bi inay badiso aan ka qaatay oo halkan bi aan ka sugaa Liverpool inay badiso garoonkana 3 gool iyo ka badan ay ka baxdo Ajax iyo Napoli Napoli ayaa hal gool ka sugeynaa Porto iyo Bayer Leverkusen Bayer Leverkusen ayaa hal gool ka sugeynaa Inter Milano iyo Barcelona dhanka koornooyinka waa Barcelona ayaa 4 koorno ka sugeynaa dhanka koornooyinka Bayern Munich iyo Victoria Plzen Bayern Munich inay badiso waa 18 kooxood ilaa 10 noodis halkan aan rabaa inaan kusoo baayo aniga marka aan ahaan waxaan saartay $12.95 waxaan isugu yaalay $129.85 wax oo idiidan ku sameeyay malahan si saxan ay noogu jirtaa waxa waaye waa sugeynaa marka shaxaha halkan aan kusoo baahiyo qaybtooda qaybka ayaga ka mid ah waxaan kusoo baahiyaa telegramka shaxdan oo kaleeto oo 5 oodiska camal ah xalay toole telegramka ayaan kusoo baahiyay inaad la socoteenna waa rajaynayaa waa maasantiin dhammaantiin insha allah guuleystaan leeyahay shaxdan koodkeeda aan idin siinayaa inaad ka faa'iidaysataanna waan idin rajaynayaa shaxda koodkeeda haddaan idin siiyo waxa waaye TAZS1 markii inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajaynayaa fadlan haddaad wax cusub tahay oo markaa kugu horeysa aad soo booqato subscribe ino saar si aad nola socotana gambada ku furo hadii muuqaalkeena aad ka heshay like ino saar si asxaabadan u gaaran share u leh waa maasantiin dhammaantiin insha allah waxaan leeyahay guuleysta mar walbana guushiina iyo guushayda waa ay farxada marka guuleysa idin leh guuli gobanima idin rajaynayaa dhammaantiin.